waana nin guurad baradan ah oo 4 bilood iyo 29 cisho ayaan baraha bulshada ku jiraa, laakiin sidaa cadaysay nin laga qayliyaan ahay. Anigu nin caasimada Muqdisho Soomaaliya, aniga adigu hadda aan joogno macruufka ah masaajidda erida hadda masjidka TV-gu ku yaalo, hadday midig tahay iyo hadday bidix tahay masaajidda ku taala laga yaqaan dadka gacanta ku haya, hadduu yahay muadinkii iclaamka u qaabilsanaay muslimiinta, imaamkii 5 waqti bixinayay, mudariskii masjidka iyo khadiibka maalinka jumcaha khudbada akhriyaba intaba ay garanayaan, iyo bulshada masjidka salaada geysa ee ilaahay dad muslim uu ka dhigay dhowr iyo 11 sano masaajid Muqdisho ka hadlayay, wiigii 22 masjid isku soo marayay, waxay ugu dhaliyay 200 qofood amba 1000 qofood oo masjidka Marwaas aan kala hadlo inay ka saameyn badan tahay baraha bulshada ayaan ku qancay markaan arkay hablihii Soomaaliyeed ee aniga igu qaaliga agtayda oo hooyo leh oo walaal leh oo habaryar leh oo iida leh. Markii aan arkay in jid qaldan lagu socdo wixii ka yar 30 jir ayaa waxaan isiri ummaddu anbad waaye ama xagga baraha bulshada aadaa. Taa baa sababtay waana nin guurguurad baradan ah oo 4 bilood iyo 29 cisho ayaan baraha bulshada ku jiraa, laakiin sidaa cadaysay nin laga qayliyaan ahay.